ma sha Allah maxaa igu soo xujeestay ya fiidiyoga bayna kaga boganayna iyo walaashay bariiro barwaaqo oo aan masaafad aad u dheer isku jirno oo igu soo xujeestay inaan deep clean waxaan deep clean ka wajigiga ku sameeyo aan idina soo wadaago بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة وبركاته كسو دو شانل كينا سيدو كل كسو دو حجو دمان تا ليكو سو حجيستي يو ولا شي برير برواقة وان برتك السلام يو أنا بقي خير نور جين يو حجو دا ايكو سو حجيستي ايان ربعين ان حجو دا صفراء او اح ان محاد deep cleaning ku sameysaa wajigaaga aad maaragtay aad ku nadiifisaa wajigaaga weekii mar yaani waxa jira dad maaragtay weekii mar ama laba sameeya deep clean waqtiyada qofku uu firaaqada hayo sidaa darteed maadaama oo ay igu soo xujeysatay anigoo bartanka salaamayaa salaam iyo qiimo badan u diraya ayaa xujada aan furaya anigoo ah warta nuura oo kaasoo salaamayna weliba Hargeysa iyo Soomaaliland. Intan ayaan maanta rabaa inaan idinla wadaago oon xujada ku furo bariira xujadeeda. Deep cleaning-ka maxaa ku sameysataa? Horta dadku way kala duwan yihiin oo qofba waxuu deep cleaning-ka ku sameystaa. Anigu maanta intan aan mudooyinkii dambe aan isticmaalayay ayaan ku furayaa xujadaada oo aan deep cleaning ku sameeyo maadaama oo intan suuliga tago maaragtay. Aanan wajigii meedhaynin oo idin tusaynin waxaan idinku kala qaadqaadayaa one by one ama xabad iyo xabad okay labadan waan dambaysiisanayaa kow anigu marka aan rabo inaan deep clean sameeyo yacni waxaan hadda isticmaalayaa waxaan hadda isticmaalo kan oo aragtaan soo maaha horan u rabay inaan uga hadlo laakiin deep clean markaad sameynaysid ama aan anigu samaynayo waxaan isticmaalaa maskiga maski baa la samayn karaa waxa la samayn karaa scrub dad scrub aad haysato qof kasta wuxuu haysto ayuu deep clean ku samayn karaa soo aan waxaan ku samaynayaa maanta deep clean-ka ay igu soo xujeysatay bariira barwaaqo maskigan iyo kambanigan aan isticmaalaa hadda wax walba maartay haddii wuxuu natural yahay waiting leeyahay waa dhasamaato waad isticmaali kartaa almuhim kan aan isticmaalayaa waxaan ku daynayaa wajigayga taqriiban 30 daqiiqo anigoo maaragtay samaynayaa in 30 daqiiqo aan sidaa anigoon xoog yaa aanan wajigaygii aanan cascasaan u samaynayn oo aan xoog u baahnayn in aan ku sameeyo maaragtay duugitaan yar oo khafiif oo maaragtay sidaasa anoo muraayada jooga suuliga ayaan sidaa ugu samaynayaa aan sidaa wajigayga oo dhan wada gaarsiinayaa marka aan wajigayga sidaa u gaarsiiyo marka wajigayga aan gaarsiiyo baa waxaynu samaynaynaa face wash kan sidoo kale face wash kan waiting buu leeyahay ya wuxuu ku siinayaa sidoo kale glowing yar buu ku siinayaa marka face wash ka baan qaadayaa isagana intaanan biyaha ku meedin marka aan kar meedaya biyo cad baan ku meedaya maskigan oo waxa laga sameeyay bariis maskigan waxa laga sameeyay bariis okay ayaan face wash kan isticmaalayaa face wash ka baan isticmaalayaa face wash kan aniga marka hore aanan biyo isticmaalin ayaan intaanan san u soo shubto ya ayaan wajigaygii marinayaa kadibna aayar baan sidaa u gaarsiinayaa kadib baan isticmaalayaa biyihii intaa marka aan ka soo gudbo asxaabtayda iyo walaashaydii soo xujeysatay baa waxaan samaynayaa waayo deep clean-ka marka la sameynayo inta badan maalintii baa la sameeyaa maadaama maalintii la sameeyo waxaan isticmaalayaa day cream-ka oo isaguna isla kambanigan the body shop ah kriimkan aad iyo aad iyo aad buu wajiga ugu fiican yahay waana kriim whitening yar leh saad ujeedaanba marka waxyaabaha whitening kale san horaba idinku sheegay waxyaabaha dumarka ay iska jecel yihiin oo kuwaas umaa ku jira saddexdaa shay marka aan sameeyo ya
in muddo yar oo aan 40 daqiiqo aan waqti wajigeega aan waqti siiyo ee aan soo dhameeyo waxa sameynaya anigoo iska soo fadhiistay aan relax aan sameynaya in maxaa ku sheegay rose water kan oo aan wajiga ku buufinaya ya wajiga saa ugu buufinaya dadna maxaa dareemaya in wajiga marka inta aan ku sameeyay qurux iyo maaragtay soo jiidasho iyo galoobin wallahi aan caadi ahayn ya ayuu ii sameynaya een inta shay ayaan deep clean ku sameeyaa een adigu wixii aad haysato deep clean ku sameyn kartaa weekii mar ama laba jeer ikhtiyaarka kulli ee qofku sidoo kale jaarisu hayo ayay ku xiran tahay waxaan rajaynayaa inaan xujidii soo furay ay igu soo xujaysatay walaashay bariir barwaaqo on again layahay halkana ka salaamayaa een Sumaali laban kaasoo salaamayna anigu ugu horeeyo intana deep clean ku sameeyay insha Allah wax rajaynaya xujadan xigta ya ina anigu ku soo xujeesto waxaan idinkaga tagayaa khayr iyo barwaaqo meel walba aad joogtaan walaalahay iyo ehelkayga waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa ta'ala sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa qof walba igu soo biira maalintii Ilaahay idinkiisa qof baahan noqday on leeyahay soo dhawow waa ku mahadsantay inaad ii dhiiri geliso oo wax wanaagsan aad igu dhiiri geliso Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan idin soo qaato haday hadal noqoto iyo haday ficil noqoto iyo hada cunto aan idin soo bandhigay noqoto wax khayr leh oo aan ku kala faa'iideysano oo aan igu dhibsanin bi'inni rahmaan waxaan idinkaga tegayaa salaamu alaykum wa rahmatullaahi